undervalued asset as long as the amount of the citizen's presence to have us all. هناك قوة ضعف مسوقة يا شي شنو دينا هاي هذا عربي دي ما كان ما يا طبعا كنا سمعنا الله والله اتصلت على الله انت الرجال ما قلت اسمع سوري الله سلا دوني سلا وانا كنت اجي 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 ayaan kali ku xamdiyaa kalsooni qof baan u ahay kartida ruux baan ka ahay kashiye loo suray qalbigu qanaacadu kaamil tahay gabayga ka ah ii bixiyo oraahda mid ii kabiyo kanaadka ii toosiyo kalkaaliye aan hubiyo kanin weeyaan tixuhu kalaabyada lagu sirmiyo qiimaha bahalada ma galo kuraas uma dhiga nin qiiq kun iyo dhowr wada cabeen malihi sumad iyo kamaal aadmiga kaga soocmi karo kaalinta noloshayda iyo waxaan dhowraa kalsameeyey ka shayidu inay hesho shirkiga kufri uma bambaxo karaamka iyo faralka sugan koobaan ka dhigaa allah waxaan ahay kayd qarsoon qof aan kala nuuc ahayn kubkiyo kaliyahana bannayn kurkiyo wejigana caddayn marnaba kabkab yeelano kaldhaash ku lahayn korko afkana kala nuuc ka dhigin kalhuurisna aan dhexgelin haddaanan kal dheer lahayn inaan kaba dheer xirtaa waxaan u arkaa kas xumo kalsami waxa aan ku ahay siduu rabbi ii kamilay siduu rabbi ii kamilay